magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa si weyn looga ciiday sida uu ku soo waramay wariyaha jaamacadda Brani. Badhan oo ka tirsan Sanaag waxa ay adduunka intiisa kale iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliya kala mid tahay oogista salaadda Ciid ul Adxa si weyn ayaa looga ciiday maanta magaalada Badhan. Waxaa salaadii ciidda lagu tukaday goobo kala duwan oo ay ka mid yihiin masaajidka weyn ee magaalada iyo sidoo kale markii dadku ay qaadi waayeen masaajidada oo magaalada banaankeeda lagu tukaday. Baran waa mar 5 sano 6 sano ka hor waa markii horeysa aan ku iido. Baran waxa weeye waa salaam iyo dhammaan inta magacayga taqaan iyo muuqayga aan ku leeyahay iid mubaarak reer Barmoodna waxaan leeyahay kulli caawa antu bikhayr. Dhammaan waan salaamayaa muslimiinta meel kasta joogaan degmada Badhan. Aad iyo aad waxaan u mahadcelinaynaa number 1 TV-ga wariyaha jaamacadda Barani oo ah dhalinyarada reer Barmoodka oo maanta ku dhiirrada inuu Ciid ul Adxa nagala qayb qaato ama ku soo noqdo degmada Badhan oo muddo inta ka badan ay ugu dambeysay. Aad iyo aad maanta ugu hambalyeynayaa muslimiinta dhammaan meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay iid wanaagsan dhammaantiin. Magacaygu waa Akhyaar Shaqab Daxay, degmada Badhan ku ciiday ciid mubaarak maaciidiin ciidukum ullaah kulli caam waantu bikhayr. Dhammaan soomaali weyn iyo muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Alxamdulilaah, waxaan ku ciidnay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, waxaan la ciidnay ummadda Islaamka, waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay kullu caam waantu bilkhayr, waan faraxsannahay alxamdulilaah. Waa ciidkii weynaa weeye ummadda Islaamka meel kasta ay joogaanba ilaahay waxaan uga rajaynaynaa bashbash, amni iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Horta magacayga Cabdisalaam waxaa la dhahaa Cabdisalaam Cabdiahaar. Dhammaan ummadda Islaamka meel ay joogaan asalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, taqabbal allahu minna minkum saalixa alcaam. Baran maanta si weyn baa looga ciiday dhammaan populationka kala duwan, aad bay u ciideen. Halkana waxaa ka salaamayaa first mar koowaad qofka adduunka ku jeclahay oo ah Saare Maxamed Axmed oo hooyada ah. Dhammaan ummadda kalena waa ka salaamayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, anigoo ah Maxamed Cali Maxamuud kuna maaga dheer boqorka, waxaan salaamayaa ummadda Islaamka meel kasta ay joogto, khaasatanna ummadda Soomaaliyeed, khaasatanna gobolka Sanaag, khaasatanna Badhan. Baan salaamayaa ciid mubaarak wa antum bikhayr baan leenahay ummadda muslimka jooga waa aragtaan iyo ciblada baxas iyo nimcadeeda iyo khayrkeeda wadataa. Maantana waa jaamaco noo yimi 10 sano ka bacdi Badhan noogu yimi. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ciidka Islaamka ee Islaamka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, waxaan u rajeynayaa khayr. Magacaygu waa Mubaarak Cali Dalmar, waxaan u ciiday si aad iyo aad u wanaagsan iyo jaamaco aan helay Badhan ka helay maanta. Kullu Islaamka ilaahay oo dhan waa salaamayaa meel kasta ay ka joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ku salaamayaa. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Islaamka meel kasta ay joogto, si gaara waxaa u hambalyeynayaa walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryeynaa inuu dhibaatada dalka saaro sanadka sanadkiisa, inuu dowlad iyo taama oo hanaan dowladnimo wanaagsan ilaahay uu gaarsiiyo Soomaaliya. Waxaan u rajeynayaa nabad iyo mustaqbal wanaagsan. Cabdi Barani, gobolka Sanaag kusoo dhaweeyaa. Waxaan idin leenahay ciid mubaarak dhammaantiinba, Soomaaliya meel kasta aad joogtaanba, waxaan Soomaaliya u rajeynaynaa insha allahu tacaala nabad iyo xasilooni baan u rajeynaynaa. Gobolka Sanaagna si maaragtay wanaagsan oo nabadgelyo ah baa looga ciiday. Xilli maaragtay weliba roobabkii dayrta ay curteen ayaa looga ciiday. Bulshadii aanu la ciidnay waxaan uga faa'iidaysan nabadgelyada in la ilaaliyo, deegaanka in la ilaaliyo, horumarka in laga shaqeeyo, iyo weliba wadada Ceel Daahir iyo jaamacadda oo hadda maaragtay professorkii madaxweynuhu soo magacaabay uu noo yimid in la is garab taago ayaanu maaragtay bulshada aanu la wadaagnay. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Warsame, ka mid ah dhalinyarada aqoonyahanka ee degmada Badhan. Intaas kadib waxaan muslimiinta adduunka oo dhan ugu hambalyeynayaa maalinta weyn ee Ciid ul Adxaga. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal allahu minna wa minkum saalix al acmaal. Waxaan kaloo ugu hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan madaxda dowladda federaalka, madaxda dowladda Puntland iyo maamulka gobolka Sanaag iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay iyagana ciid mubaarak. Waxaan ugu hambalyeynayaa cid kastoo iyana ka qayb qaadatay dhismaha wadada Ciel Daahir Cergaabo. Maxamed Garmaqaate, waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursada tan inaan hambalyada u diro ummadda Islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. ilaahay hanaga aqbalo acmaasha wanaagsan. Waxaan leeyahay taqabbal allahu minna wa minkum saalix al acmaal. Runtii waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan rajeynayaa in sanadka sanadkiisa ilaahay lagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Aniga waxaa la yidhaahdaa Cali Maxamed Shire. Haddii aan ka hadlo sida aanu ciidnay, si wanaagsan baanu ciidnay.
إن شاء الله هو حن أورجينيا ومضة سوماليات مركز تأويجوك تنا عيد ونكسن عيد ونكسن بالهاي ومضة حج كوجرتا أو سفر كجشي يقوى كست أو سفر كوجرنا يلاه وصخره عيد ونكسن عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك كحنا أتوقف حسن داينو ما أنت وريه نعم كا وين جامع dabaraanu inuu gulee ciidada magaalada baran ee caasimadda gobolka Sanaag aad baan ugu faraxsanahay waxaan ku leenahay soo dhawow hambalyo inta ka dib waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta ku ciidnay jawi raxmadeed oo ka bedelay jawiyadii hore ee magaalada baran khaasatan markaa runtii dadweynuhu aad baa loo ciiday waa ciidan waa ciidan la yiraahdo ciid al-adha waxaan salaamayaa umada Soomaalida kulligeed iyo umada halka joogta ee baran magaalada baran caasimadda deegaankan ah waxaan ku lugood dareya salaanta islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid wanaagsan ilaahay inoo ka dhigo ciid khayr khayr qale ilaahay inoo ka dhigo ciid raxmad iyo roob iyo barwaaqo inoo helo ilaahay inoo ka dhigo ciid caafimaad iyo maartay nabadgelyo la helo salaamayo ciid ilaahay ciid wanaagsan umadweynta reer Puntland dhamaan tiin si gaar ah hadana waxa weeyaan reer Sanaag reer Barmood عيد مبارك كل عام وانتم بخير ان شاء الله وحن رجينا ان شاء الله عيد عيد يدن الهين وقرسيو بشبشيو برواقو يو خير يو الرحمت يو النبت قليو بسم الله مقعي وامال محمود محمد مع عيد الادهة وكفر حسنا عيد تنسيفي عم بانوعي عيد مبارك وحن سلام يا سلامي سا وحن سلامي يا هو يدي اباي صاحبين تي اوردن waye hay een magacaaga iyo wax ku bilaabay ciid salaamiga magacay waa Naciima Ahmed Maxamed waxaan u ciiday si farxad leh alxamdulillaah dhamaan muslimiinta oo salaamiya waxaan salaamiya kale hooyaday walaalahay iyo kulli muslimiinta ku nool dafaha caalamka waxaan kale salaamiya een umada islaamka oo nala ciiday iyo umada ku nool degmada baran haa haye magaca maali kartaa dad maayay qana Soomaali maali garis magacii musaaba magacaaga adeer ya magaca noora نورا يا سلامي سا نورا ابي هيي ايوه ما شاء الله هيي ايوه ولالو ما شاء الله ولالو مقعود ولالو نشاد محمد يونس ابي محمد ايوه ينشاد نجمو ينتي ايوه ينتو ايوه نجمو ايوه يا اني يونس ها يا ادي مصعب ما شاء الله ما شاء الله ادر مقعا ادي انا حنان حنان ادي يا سلامي سا ادونا هو يو يا ابي يا ولالو يو هوي يا ابي يا ولالو هي هي ولالو هاي نحلها احمد جامع عبد الساق هبي اه ما شاء الله ما شاء الله سي وناكسن باو عيدني انيغا waxaan ku sugan hada degmada baran ma sha Allah weey carruurta aragtaan adduweynaha dhawaan salaamaya ciid mubaarak macal ciidayn ba leeyahay caafimaad sare aan ku ciida ilaahay cimriga haynisiyad ciidka ciidkiisa ilaahay caafimaad hayn ku gaarsiyo farxad gaara ayay ii ahayd inaan ku ciiday maanta baran oo ay ugu dambeysay magaalada 10 sano ka hor ma xasuusto goortii xitaa ciid ugu dambeysay aan halkan joogo laakiin waxaan arkayay maanta inay ahayd ciid mid aad u wanaagsan oo guud ahaanba la isu soo baxay farxadda iyo damashaadkana wali waa ku socdaa magaalada waxaan rajaynayaa maalmaha aan joogo inaan ka sii qabano shaqooyin la xiriira arrimaha bulshada oo ay waxbarashada iyo caafimaadku ka mid yihiin jaamacadda Barani Somali Cable TV baran